walaalkii aad iyo aad uma kuntiin dadin dadka qaranka runtii waa nimaha dheerinaya marka hore shaqada adag oo umada waayfaan oo niga mahad celinaya aad iyo aad aad uma kuntiin intaas markaan ka baxa sida aad la socotaan magaalada Baladweyne waxa runtii ku dhuftay biyo baxa aad iyo aad runtii u weyn oo dadkii taariikhiyankan ay dhahaan waxa u dambeysay dibaxadan oo kale 81 runtii dibaxadaas magaalada dhammaanteed boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 magaaladii oo dhan waxay noqotay wada biyo sida aad la socotaanna inta badan markay dibaxa dhacaanna runtii waxaa ka dhashay meeshaas cudurro qaybahooda kala duwana oo ay ugu horeeyaan maleeriyadii baashaan la yiraahdo baacuunkii runtii cudurada ka dhashay ka mid tahay annagoo ka duulayna wasaaradda caafimaadka dhibaatadaas meesha ka jirta wasaaradda caafimaadka hirshabeelle runtii waxay ku dhaqaaqday arrimo badan oo runtii hinoorta marka hore bal dadkii barakacay meeshoodii looga tago waxa laala wixii la gaarsiin kara oo daawo oo la haysto in la gaarsiiyo annagoo runtii kaashanayna wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah iyo hay-adaha runtii ku Soomaale arrimaha caafimaadka ah runtii haddaan geyn karna fiseeriyaal iyo haddii la geyn kara waxa la yidhaahdo daawadaasba waa la geeyey wixii la geyn kara hawshina waa socotaa soomaalidu waxay dhahaan faanoola fara kama qabno waxa lahaaya iyo dadka dhibaatada ay gaartay runtii waa arrin aad iyo aad u weyn waaye way kala weynyihiin mana isu dago arrintaasna runtii gurmadka ah waay socotaa meel fiicanna runtii hadda waa u maraysaa waxaan rajaynaynaa insha allah hadduu ilaahay iraada in agab badan oo runtii kala duwan oo caafimaada runtii inay wasaaradda soo gaari doonaan saacadaha soo socdana dadkana runtii waa dadkeenni waa dadkan madaxda u aheen yacni soomaalidu waxay dhahaan ninkoyon biyo kama dhowrto wax allaala waxaan geyn karna dadkeenaan u geyn karnana runtii waa u geynaynaa arrintaasna runtii waa socotaa biyahan iyo cudurada socdana waa un imtixaan ilaahay xaggiisa ka yimid waaye dadkana runtii inay ku safraan dhibaatada haysata runtii waa un lagama maarmaan waa tahay marka howlahaas runtii meel fiicanay marayaan gurmadka waa tahay wasiir saan ka warhayno dadku laba qaybood ayay ku kala u kala barakaceen oo magaalada dhinacyadeedii kala ah marka labadaa dhinacba ee magaalada barakaca uu ka dhacay wasaaraddu si guudmay u wada gaarsiisay waxyaabihii aad ka soo hadashay mise qaybo ka mid ah ayay wasaaraddu wax la gaartay walaalkii aad iyo aad aad runtii u mahadsan tahay magaalada sida aad la socoto waa bari iyo galbeed yacni qoraxsan anaan kula hadlay wasiir ku-xigeenkii anahay waxaan joogaa galbeedka oo waxaan gudbay xilligii aysan biyaha soo bixin wasiirkii wuxuu joogaa dhinaca bariga ah runtii mana laysu gudbi karo waa in lagu gudbaa markaad gudbaysa cagaf cagaf waxaan ahayn oo gudbi karana ma jiraan wasiirkii anigana runtii ka wasaarad ahaan waa dareemi kartaa wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii oo Baladweyne wada joogo labada gudina kala joogo runtii dareenka arrintaas runtii ay dhalinaysa iyo rafaadka meesha ka jirana runtii waan dareemi kartaa labada dhinacna runtii hawshoodii gurmadka ahaa oo dhinaca caafimaadka ah runtii way socdaan haddii ay biyo nadiif noqdaan iyo haddii ay daawo noqotaba runtii hadda waa socotaa qaylidaantina runtii waan wadnaa waxaan rajaynaynaa insha allah inay guud ahaan labada dhinacba labada gudiba maadaama dadkeena ay yihiin wasaaraddana waxay u adeegaysa ay tahay shacabka ay yihiin labada dhinacna runtii ay isku mid yihiin oo waa magaaladii Baladweyne waayo meesha dibka ka dhacay marka isku siyan insha allah hawshaas ugu jirnaa iskusina waxaan rajaynaynaa insha allah hawsha socota inay wax u wada gaaraan waxa allaala wixii la keena ha yaraadaana ha badnaadaana waa tahay maadaama hadda xaaladdu ay tahay xaalad degdega oo dadka aanay filayn walow marar badan warbaahinada ay ka sheegeen dadka qaar in fatahaadan ay soo socoto haddana muddooyinkii hore aada looga nasamo waqtiyadii dambe ka wasaarad ahaan maadaama hadda dhibkii uu taagan yahay dadkiina culayskoodu aada u badan yahay maxaa xaalada oo gurmada oo deg dega oo wasaaraddu ay samaysay
sida gooba caafimaad oo kale maxaa arimahaas maxay wasaaradu ka sameysay walaalkii aad iyo aad ayaad u mahadsantahay markii dhibaatadan runtii ay dhacday labada dhinac labada gidi waxaan ku kala dhawaaqnay tiiman ayaa runtii wasaaradda ay ku dhawaaqday dhinaca faraxsinka oo galbeedka ah afar tiim oo runtii ka shaqaynaya hawshaas inay wadaan ayaan ku dhufanay centerkana ugu dhignay shacab hospital oo dhinaca galbeedka ah dhammaanna wixii la keenana loo qaybinayo guud ahaan dadka shacabka oo dhulkaas ku barakacay galbeedka ah dhinacan kalena ayagana waxaan ku dhufanay shan tiim oo dhinaca bariga ah ayagana runtii hawshoodii meel fiicanay hadda maraysaa wasiirkiina wuxuu joogaa bari anagaan kula hadlayna waxaan joogaa galbeedka hawshana insha allah waa meel fiicanay hadda maraysaa waxaan rajaynaynaa insha allah wax allaala wixii gacantayna soo gaara inaan ummadaasi cadaalad ah ugu adeegno dadkana waa un dadkeenni waaye meeshaan ka dhalanay waaye waa deegaankeenni waa waxaan joogno insha allah wasaaraddana wax allaala wixii karankeedahana waxaan rajaynaynaa insha allah in ay gudato oysan waxba hakranin insha allah waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inay agab badan oo caafimaada soo gaari doono labada dhinacna runtii tiimamkaas un hadda aan ka dhisnay dadkii barakacayna la dhex jooga hawshaasna insha allah ay socoto waatahay tiimamkaas aad sheegtay wasiir wasaaraddu ay ugu talagashay in dadkaasi ay xagga caafimaadka ay ka saacidaan ama ay ka caawiyaan ilaa ay hadda xogaha rasmiga way idiin soo gudbinayaan ka wasaarad caafimaad ahaan maxay tahay runtii tiimamka shaqadooda runtii way howlgaleen filimtiyar ay ku howlgaleen dhibaatooyinka runtii hadda laga soo sheegayo oo annagaan wasiirada xataa aan lugteena ku tagnay runtii cuduraa dilaacay oo ay ugu horeysa cudurka la yidhaahdo jadeecada dadka marka hore waxaa laga yaabaa gurigii hal qof oo runtii ka xanuunsanaa ama jadeecadaas ay ka jirtay dadkii markii biyaha soo galeen oo laysku qaxayna dadkii oo dhan waxaad balaysaa inay isku wada qaxeen oo cudurkiina uu saas ku faafay marka maleeriyadana runtii way jirtaa arrimahaasna cuduradaasna way jiraan marka runtii insha allah waxaan rajaynaynaa in ay shaqo fiican oo la yaqaano ay runtii wasaaradda ka qaban doonta hadduu ilaahay raadi ugu dambeyn wasiir fursadan guud ee warbaahinta qaranka maxaad uga faa'iidaysanaysaa nimcad kasta waxay leedahay nusqaanteeda waa un ilaahay barwaaqo markuu keenana yacni waxaa laga yaabaa inuu handaro dhinaca kalena niqamkii iyo dhibaatadii ay iska timaado ummadda reer hiiraan khaasatan degmada beled weyne waxaan ugu baaqayaa cid allaala ciddii maanta wax ku dhaanta runtii ilaahay u wax siiyey inay saacido dadka kale oo walaalaha ah reeri shabeelle guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhibaatada haysata dadkaan tiray ugu gurman lahaayeen guud ahaan ummadda soomaaliyeedna cid kastoo ka qayb qaadan kartana waxaan leeyahay ka qayb qaata waa un waxaa waaye waa un dhibaatada meeshay ka jirta maanta cid kasta waa un dareemi kartaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa asagaa runtii awood leh inuu umdiyahan iyo fatahaadan ilaahay naga qaado ayaan allah ka baryaynaa ummadda soomaaliyeed waxaan leenaa meel kasii joogaan inay isu gurmadaan oy isu waxtaaradaan ayaan insha allah runtii aan ka rajaynayna hadduu ilaahay raadi